gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi ayaa kormeeray goobaha ka soconaya imtixaanaadka shahaadiga ee magaalada Burco, sida warkan uu nooga baqaday wariyaheena Jaamac Saleeman Cumar. Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. 4,737 arday ayaa magaalada Burco fadhiistay imtixaanka shahaadiga, kuwaasoo imtixaanka ku galaya 22 goobood. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeeray goobaha imtixaanku ka socdo oo la hadlay baynta ayaa ardayda kula dardaarmay inay si degan u galaan imtixaanka, isla markaasna ay ka fogaadaan waxyaabaha carqaladeynaya imtixaankooda. Dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad waxay dhan yihiin 3,360. Dugsiyada sare form foorka waxaa fadhiya 1,674 arday, sidaa awgeed waxay isku yihiin 4,737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxaa weeye guud ahaan 29 waa dugsiyada sare, 13 waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la sameynay dibadihii goobihii dibada waxaa kasoo dhala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawshu ku socoto, wax dhibaatiina aanay jirin. Waxaan ku gudaadinaynaa ardaydu inay si degan imtixaanka uga qayb qaataan, moobilka iyo wixii aalad ee qishka sahlayeyna horaan looga hadlay, maantana waxaan ku adkaynaynaa ardaygii lagu qabtaa isaga iyo moobilkiisuba waa dibadda. Runtii shaqadu laamka si fiican bay u socotaa, imtixaanku si wanaagsan buu bilaabmay. Waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayay 12 bilood unba maanta laga doonaya wax saa'ida maah. Guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay. Runtii waxa ay hawshaas inoogu bilaabatay si wanaagsan oo degan oo nabadgeliya, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sida ay ku bilaabantay ee degan ay noogu dhammaato. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa si degan isagoo nin waliba kalsoonidiisa ku galay oon isku hallaynayn inuu wax qisho iyo in qish loo keeno iyo inuu maaragtay siyaabo kale maaragtay ku galay imtixaanka ee uu kalsooni ku galo wixii uu bartay inuu maskaxdiisa ka tuujiyo ayaan ardayda aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland, haddaynan 3 dolar 2 dolar yeelan inaynu yeelanno haaf macni ugu yaraan inaynu yeelanno oo arday kala badh oo arday fara badani ay ka soo baxdo ardayda tubtinka ah halka la higsanaya yoolka la higsanayana waa halka. Jaamac Saleeman Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.